xariga uga gooya jaalasiyaad waxaa ka mid a kulliyadda culunta siyaasadda ah oo ay tahay kulliyaddaasina midii ay ka soo bixi doonaan kaadir u bisil dhinaca siyaasadda ee dalkeena isla marhaantaasina aqoon u leh siyaasadaha xagga maamulka ee dalka iyo kuwa dabadaba oo taasina ay tahay mid qayb weyn ka qaadan doonta xagga kordhinta culunta siyaasadda ee kaadiriinta siyaasiyiinta ah ee dalkeena. Lacagta ku baxday waxa ay tahay kulliyadda culunta siyaasadda ee jaamicadda ummadda ee dalkeena dhismaha kulliyadda culunta siyaasadda ee magaalada muqdishoka u jaalasiyaad furay. Dowladda aynu saaxiibka nahay ee shiinaha iyo dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee soomaaliya iyadoo kulliyaddaasi ay ka kooban tahay qaybo kala duwan haddii ay ahaan lahayd dhinaca xafiisyada, dhinaca meelaha wax lagu akhristo ee laybrariyada iyo dhinaca qolalka jiibka ee ardayda halkaasi wax ku baranaysa loogu talagalay iyo garoomada kale ee ciyaaraha iyo dhinacyada kale ee baararka iyo kuwa kale ee faakahaysiga intaba. Waxaana ay tahay kulliyadda culunta siyaasadda ee xariga uu ka jaray jaalasiyaad mid si weyn loogu bogay oo casri ah.